madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud shiilaani ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan qaar cusubna dhagax dhigay. madaxweynuhu waxa ugu horeyn xadhigga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada gobolka togdheer oo ay maalgelisay wasaaradda madaxtooyada soomaaliland. intaas kadib waxa uu madaxweynuhu cabiray dareenkiisa maadaama oo ay tahay markii ugu horeysay ee qasri saa u bilicsan laga yagleelo magaalada burco. oo muddo badan laga shaqaynayey furcan u baahnay maantana aan aragno inuu yahay wax weyn oo qiimaha qaadan inuu yahay aad iyo aad si wanaagsan oo raaxada u saxnaxalay aad iyo aad. sidoo kale madaxweynaha soomaaliland waxa uu goob fagaaraha kala hadlay kumanaan qof oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada burco isagoona uga warramay horumarka ka socda dalka iyo ujeedada safarkiisii uu ku soo maray gobollada dhaca xeebta soomaaliland. allahu akbar allahu akbar allahu akbar bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. dadweynaha reer burco aad iyo aad iyo aad aan ku mahadcelinaa sida qiimaha iyo qaraale aad noo soo dhaweyseen taasoo caadadiina ah. waxaa farxad weynoo ah inaan audition inaan soo wareegina gobollo badan oo dal ka mid ah qaybo badan aan hore loo tegin madaxina tegin cid kalena tegin oo maanta ku faraxsanayd ee arkaan madaxdooda u timid. waxaan mashaariic baan u soo furay, waan dalkaan uga warranay, dadkaan uga warranay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhanaa. ilaahay waxaan ka baryayna inagu guulayo meelaynu joognaba. idinkana aad iyo aad baan ku mahadnaqayaan soo dhaweyseen. idinkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaas aanu tegaynaa sida soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa sida caadada iyo dhaqanka idin ahayd. aad baa umahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. madaxweynaha soomaaliland waxa uu xadhigga ka jaray wado laamiya oo cusub ay maalgelisay dowladda hoose magaalada burco taasoo dhex mari doonta bartamaha magaalada burco. wadadaasi hareereeda waxaa isoo dhoobay kumanaan qof oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada burco kuwaasoo ku dhawaaqay ereyo soo dhaweyn asaabiyo mashaaradna kusii gelbiyey madaxweynaha soomaaliland. sidoo kale madaxweynaha soomaaliland waxa uu dhagax dhigay wado laamiya oo laga soo bilaabayo afaafka hore jaamacadda magaalada burco maadaama oo ay jaamacaddu ka baxsan tahay magaalada. wadadanina waxaa maalgelinaya dowladda hoose magaalada burco. si kastaba ahaatee khudbadani wasaaka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud shiilaani oo ujeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ayaa noqonaysa khudbaddii shanaad ee ujeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada burco tan iyo intii xilka la si kastaba ahaatee khudbadani wasaaka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud shiilaani oo ujeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ayaa noqonaysa khudbaddii shanaad ee ujeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada burco tan iyo intii xilka la wareegay sannadii 2010-kii. madaxweynaha soomaaliland iyo wafsidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay ayaa maanta ka qayb galay munaasabadii qalin jebinta ee ardayda jaamacadda magaalada burco. ardaydan qalin jebinaysa ee ay tiradoodu dhammayd 121 arday. ugu horreyn waxaa halkaasi si wadajir uga hadlay guddoomiyaha jaamacadda magaalada burco iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliland, waxaana ay ka warrabeen sooyaalkii taariikhyada ay soo martay jaamacadda magaalada burco iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. inuu ka mid ahaa sekondarigii jaamacadda inoo ka dhignaa ee camuudka odhan jiray waa ardaydii ugu horreysay, mar labaadkii yaanu idin dhuumane macalin buu noqdaa, oo intaanu deeqdii waxbarasho ee dabadda aanu qaban muddo kooban ayuu magaranaysa marka uu macalin ahaa. runtii maanta waa farxad weyn inaanu hor joogno 121 arday oo burco ka qalin jabiyey jaamacadda burco oo u diyaara inay hawlgalaan. waxaanu isqaabilsiinayaa madaxweynuhu wuxuu soo maray xeebaha soomaaliland oo ay ka jirto baahi iyo dhibaatooyin badan oo ardayda halkaa qalin jabisay maanta kuwa wax ka qaban lahaa ay yihiin. horta niyaddiina waxaad gelisaa inaad waddanka u shaqaynaysaan oo dadka aanu soo aragnay ee u baahan weliba kuwa layidhi community development ayka. sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay iyo ku jira jaamacadda magaalada burco.
gudambeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland waxaan u habaliyeeyay ardaydii qalin jabinaysay aniga iyo waqtiga ballaadhay la socdaba inaanu ka soo qayb galno xafladda qalin jabinta ee jaamacadda Barco waxaan aad iyo aad u hambalyelinaa ardayda halkan qalin jabisay iyo macalimiintooda iyo staafkooda aad iyo aad iyo aad u hambalyelinaa tacliintu waynu ognahay waa wax qiimo weyn u leh dadka bani aadmiga ah waxa dunida isku dhaaftaa waa waxbarasho aqoon tacliin waxgarad waxgarashadiba la isku dhaafaa dalka waxaa badbaadiya ama bedela ee wax ka bedela noloshiisa waa dadka wax u barta weeye aqoontii cilmiga fikradda kusoo kordhiya weeye dalkan waa dal macataalo dal yar baaha si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysay ee arday ka qalin jabiso jaamacadda magaalada Burco dufcadan ayaa ahayd dufcaddii saddexaad ibraahim faarax diiriye kalsan tv Burco